وهاجرة على العارية كسر دولي ومضى صوماليات ملك استويتوغان وكليينا نفل عارية sargaalkan si dhiiran oo geesinimo ay ka muuqato ayuu u dhiirigelinayaa ciidanka gaarka ah ee Gorgor goobtu waa dugsiga Isbaarta ee Turkiga oo tababar kumandos ay ku qaadanayaan geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed guul bay ka gaareen haddana way ku raadkooda bay ku taagayeen annagana hadda waxaan diyaar u nahay inaan u dhaqaaqno diyaar wadeen laba xidigle Cabdullaahi Maxamed Isaaq Qooshow waxa uu ciidanka kula dardaarmayaa difaaca dalka iyo inay cagta mariyaan argagixisada baxsadka ah ee Al-Shabaab meel Allah meesha istaagaan fircadkooda baan daba istaagayna diyaar wadeen Qooshow waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku soo biiray xilli adag oo dalka ay ka socdeen dagaallo markaasi oo in ciidan la noqdo iska dhaafe qofkii salaama askari halis uu wajahayay dagaalo kala duwan oo argagixisada Al-Shabaab looga xoreeyay goobo badan ayuu ka qayb galay muddo ku dhow 12 sano ayuuna u qidmeynayay qaranka warina difaaca dalka ayuu u taagan yahay naftiisa inuu ku waayo ayuuna diyaar u yahay tababar kala duwan ayuu ku qaatay gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaana ka mid ah dalka Uganda iyo Turkiga oo uu ku qaatay tababar ciidan oo kor loogu qaadayo khibradiisa ciidannimo dadka uu la shaqeeyo waxay ku tilmaamaan nin degan oo ixtiraam badan laba xidigle Cabdullaahi Maxamed Isaaq Qooshow waxa uu hadda aaminsan yahay in la joogo waqtigii dalka laga xoreyn lahaa argagixisada Al-Shabaab xilligii ciidanka uu ku soo biiray iyo hadda markii la isku fiiriyo xilligan ayuu isbedel weyn u muuqdaa dhanka dhismaha iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jaamici wax ku bartay gudaha dalka isagoo heli kara shaqo lacag badan ay ka soo galayso ayuu ka doortay in uu qori u qaato difaaca dalkiisa rajo wanaagsan ayaa jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadihii dambe waxa ku soo biiray dhalinyaro wax baratay oo ay ka go'an tahay in Soomaaliya maqaamkii iyo sharaftii ay caalamka ku lahayd in ay soo celiyaan halyeeyay maalintiis idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay ugu tala gashay inay ku soo bandhigto taariikhda daljeeyaasha dalkeena iyo kuwa bulshadeena ay ku hurdaan taxaan ayayna noo ahaan doontaa howsha aan u diiraanahay daacad gudashadeedana dalaxaad ha joogte cidna deeq ugama rabo sharaf baan dugsanayaa